qasriga madaxtooyada Soomaaliland waxaa ka qabsomay kula saddex geesood ah oo dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo hoggaanka xisbiyada siyaasadda ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland kaasoo loogu gogol xaadhayo qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada waxaana shirkan la iskula qaatay in lagu soo afjaro murankii muddada dheer ka taagnaa in dalka Soomaaliland ay ka dhacaan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka iyadoo qalinka ay ku duugeen madaxweynaha Soomaaliland ahna guddoomiyaha xisbiga kulmiye iyo labada guddoomiye xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani taas oo isfahan buuxa laga gaaray in sanada 2020-ka ay dalka Soomaaliland ka qabsoomaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayliici ayaa shaaciyay in saddexda xisbi qaran ay isku afkarteen in doorashooyinka loo diyaar garoobo maanta oo bishu tahay bishii 7-aad 2020 tahay sanadka 2020-ka oo maalin axada soo afjarmay una bedelay heshiis saddex xisbi ay gaadheen heshiiskii hore ee 7-aad 2020-kii bishii 2-aad la gaadhay waxaan ilaahay u mahadnaqaynaa in si wanaagsan hawshaasi muddo wadahadal dheer kadib in la soo gunaanaday saddex xisbi qaran una isku afkarteen in doorashadii loo dareero loona diyaar garoobo komishanka cusubna uu soo diyaariyo jadwalkii doorashada waqtiga ugu suurtagalsan ee muddada ugu gaaban sanadka 2020-ka ah waxaan aad iyo aad runtii aan leenahay ummadda reer Soomaaliland ha u diyaar garoodo doorasho xor iyo xalaal ah iyo diiwaangelinta oo muddo kooban ka horreyn doonta insha allah marka waxaan leenahay maanta golayaasha muddo dhaafka noqday doorashadoodii ha loo diyaar garoobo innagoo ku xisaabtamayna danta guud ee wada leenahay ma ku xisaabtamayna oo nin walba uu ka tago dantiisa ee gaarka ah markay teena guud hagaagto iyo teena gaarkana hagaagaysa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID injineer Faisal Cali Waraabe ayaa bulshada Soomaaliland ugu baaqay inay dhexda u xidhaan ilaalinta nabadgelyada isla markaana ay ka qayb qaataan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka waxaanu maanta oo bisha 2020-kii tahay bishii July ilaahay noo suurtageliyey inaanu wada seexano oon isku raacno oo labadii hortaagnaa ee u baahnaa si doorasho wanaagsan oo xalaal inoogu dhacdo in meesha laga saaro oo lagu heshiiyo murka keeni jiray ayaan maanta ka heshiinay xamdigala ilaahay baa leh subxaana watacaala ana waxaynu ku caanbaxnay ummad ha iska rafatay marka u dambaysa danta ummadda ku midooba marka waxaa leeyahay shacabka reer Soomaaliland waxaan idinku boorinayaa inaad u diyaar garoodaan doorasho xaqa oo xalaala ilaahay binaahi tacaala dad wanaagsan oo iimaan leh oo ammaanada xijin kara aynu soo dooranaa oo noo keentaan si aan u sharaxno marka maanta waxa weeye waa cusub bay noo beriyey waa aragtan saddexda xisbi ee qaran oo gumcaa isqabsaday waxaana noo tala aan ku gaadhnay inaan sidaa wada jirka ah aanu doorashadii uga hawlgallaa si ay nagu dhici lahayd doorasho nabadgelyo oo xor oo xalaal ah guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro ayaa dul istaagay in saddexda xisbi siyaasadeed ay isla qaateen in sanadkan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanku ay dalka Soomaaliland ka qabsoomaan waxaana isku waafaqeen saddexda xisbi in wixii caqabad ahaa dhammaantood laga qaado laga hor qaado doorashada doorashadiina insha allahu inoo qabsoonto 2020-ka labadii doorasho isku sidkan waxaan rajaynaynaa si dhaqsaana in jadwalkii doorashooyinka komishanku uu soo saaro insha allahu marka shacbiga waxaan leenahay uun muddo badan ma sugeyseen doorasho hadday wakiilo tahay iyo haddii deegaan tahayba aynu diyaar garowno gacmaha isu qabsanno doorashada dhammaan wixii ka soo baxa ee caqabada cusubna aynu geesuga soo wada jeedno